بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمه الله وبركاته داوديال ملك سوت جوتان كسو دواده ايرو تي في يا برنامج كيني ارليا مانتا وان كغه حد دونا دور قدب او رنتي مهمه ارليا مانتا وها انوغو مرتيا هلغما عمر اسماعيل او رنتي كميدا هلغما ياشا اما قويهانكا بلسوينتا ارليا دوانا كسو غريو نوقدي دولكي هويو عمر marka koobaad kusoo dhawaaw ayro tv ee wadaa wehey ee markaa waxaan ka salaamayaa dhamaan umada Soomaaliyeed ayro tv daawadayaasha ayro tv ee dhamaan meel kasto ay ku nool yihiinba ee faysal wadaa wehey waa hagaag ee umar dabcan ee waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo maadaama dhawaan uu ka timid ee inta badan waa la socdaa wixii dhacay balse waxaan doonayaa goob joog baad waahayd wixii meesha ka dhacay dulkii baad tagtay waxaad soo duubtay muqaalo badan waxaad ka qayb gashay mudaharaadkii magaalada Boorama iyo gadoodkii ka dhacay ee waxaad goob joog u ahayd dhalinyaro badan oo la xiray oo la xabisay ilaa waxaad tagtay magaalada Jigjigo oo dadkii dhaawac ahaa aad dul tagtay bal marka koobaad dulkii waxaad ku soo aragtay dhaayahaaga waxaad ku soo aragtay iyo xaaladda gobolka ku soo dhawow ee faysal maalmaad wad ma sidan tahay adiga iyo dhamaan ee awlanada Awre TV iyo umada Soomaaliyeed bay shacabka reer Awre Stateba ee dulka waxaan ku maqnaa muddo ee laba bilood ku maqnaa dalka ee muddan joogay dalka inaan ku soo arkay ee ninkan ee low profile aan ku joogay oo ee waxaad ogtahay inaan ee maamulka Hargeysana way dhegdhegay way la daan wax kasta oo ma taqaan hayo qurbajoogtuna waxay ahay dadka isha lagu hayo ee la lahaa gobolkan qurbajoog baa kicina samaynay walba waxaan maqlayay media kaarka seento wax wada qurbajoog baa waxa gobolkii ma taqaan maxaan ku dhahay halka wada ee qurbajoogtu waa run wax badan bay ka wadaan dalka hadii horumarkii sanad qoto ay fiisay wax badan bay ka wadaan marka waxyaabaha aan ku soo arkay gobolka waxa weeyay gobolka horta waxaan ku soo arkay ro dhiiran oo rabta inay isbedel sameeyso intaan joogay gobolka waxa dhacay laba mudaharaad ba dhacay waxa weeyaan ku dhalinyartu ay magaalada kaga baxeen oo ay ku muujiyeen dareenkooda inaan raali ka ahayn ee waxa meesha ka jira ee ay wado jihada ee sanam ee ka kala waxa haakii gadoodkii ka dhacay Allahu naxariis waxaan ku leeyahay xabeeb Aynaashe oo magaalada dhamaanteed ba gilgilay aynu muujiyeen rabitaankooga ah inaan raali ka ahayn waxani een laakiin waxa meeshan meesha aad u yaala waxa weeyi marka odayga meesha wala kulmay waxa la beekada wala kulmay hooyooyinka waxa la kulmay culimada uqaasha rag badan baa wala kulmay saraakiisha ciidamada rag xitaa awdur istiid ahaan jiray wala kulmay wala aniga aan garanayn laakiin aan awdur istiid inaan ahay oo ragii waxa ku raaka ah awdur istiid oo adkaana sirgaalka saraakiirka aha oo WHS labada u shaqeynay marnaba magacoodana sheego laakiin dadka waa la kulmay dadka wali maan arkin adoo 2000 qof dad gaarayaan ayaan weydiiyay su'aalaha 2000 sano ka bacdi Soomaaliland sa waqal shan iyo sagaal dadku waxay sheegeen inaan ku qanacsanayn system commission ka jira waxa uu reer leeyahay ma taqaana ay suga soo ma samaynayeen iyana gobolka ku xirnaa laakiin waxa weeyi inaan kiin arkaan waan ku dhaleey dhirta man arkay oo wax doonaysa in isbitaal sameeyso laakiin dareerti xalig yaa ga jugley yaa suugoogi baa wala kalaadkaanaya oo ka jeelka ku ururtay dhalintoodi yaani qof kasta oo hal doora oo dhalinyara oo wax diidan xani ima anfacayo ima haygana ma wixii aabahay saxay maanta khasdaba jeelka yaa loo diraya khalas u diraya waxana u diraya waxa weeyii kii gobolka uu joogaa uu shaqeynayaa inuu dadka iyo oo nafta ma taqaana u keeno oo cumaha qabto kaasa meesha yaala marka aan ku dhahay suldaankiina uu kuma qanacsana odaygii kuma qanacsana kuma qanacsana hooyooyinka culimada diinki kuma qanacsana cid ku qanacsana kiishi kuma qanacsana nin sargaal la kulmay wuxuu ku yiri reer reer khaatuma waxbay sameysteen waa kuwa reer awdan leh waxa sameysteen waxa su'aal baan weydiiyo aan ku wari cidii u sameeyay adiga maxaa qabanaysa adigu tagayaa bii guriga haddaba saldhiga gooja cadde tagayaa oo dagaalka ku jira bii guri waxaan ku wari dadkaaga baa kuu baahanay inaad dadkaaga xoreeyso oo madan ma taqaan albaabkaaga xirtay bin ahayn maxaad ka doonaysaa gooja cadde ku wari marka sargaalkii inuu waa kaas oo waxa weyn dhigay oo ma rabo inuu ma taqaan inuu halka gala ma rabo ragii laabta garaaci la maanta anaga ehedu laakiin ma
garaaci karno guri markii halka ku leeyahay uu leeyahay laabta wadan garaacday laakiin ma garaaci karo odaygu wuxuu ku leeyahay dad wax warba kama wax dhacaya way dhex macnaheedu way isku waxa noqdeen dad iska dhex fadhiya waxa meesha ka jira nin dhalinyaro maamulka u shaqeyn jiray oo shaqeeyay hadana u shaqeeyay wuxuu guri waniyo magaalada anigu arkana waxa ila Soomaaliland waa xaar nooma uraya laakiin xaarkaas anaga xaarka waa la qabsanay bal qurba joogteedu ku idin uray yaa sidoo idin ku uray imada bal ninka dhalinyaro og inuu xaar dhex fadhiyo hadda waa siyaasiga meesha leeyahay wax bartay waa wax ku leeyahay yaani meesha inuu iska dhex fadhiyo raba dad kale oo raado xaar baan aanu xaarka nooma urayo laakiin kumaan ku dhalinyaro xaar ku yaa joogta way yahay in umarow in dabcan saad sheegtay bulshada waxa tiray 99% kuma qanacsana maamulkan 99% waa mujtamac ama waa tiro aad u badan dadku waxa leeyahay aqoonyahanno waxa jira siyaasiyiin waxa jira saacado culimadiin haween dhalinyaro maxaa marka diiday in ay arin isugu yimaadaan haddii ay ku qanacsan waayo ummada Soomaaliyeed ni walba mawro oo tii ni walba maamul leeyahay jooga maxaa marka u diiday in ay iyaga isugu yimaadaan oo ka tashadan ayu hoga waayo sanadka ama xilligan la joogo debel majirto ugu qasbayo de waxaysan doonin taamo weydiisay maxaa soo ka hortaagan waa weydiyay culimadiinka rag badan baan weydiyay waxa ku raaqoyaan ka dadka rag badan waxay ii sheegeen ay reason ka dhigan waxa weyn bulshada maamulka beel ba waxa la guriga uga yaraya beeshaasi waxa leedahay in wax la leeyahay reer hebel ba shalay joogay meeshan ma jiray waanta waa maalintii weeyaan ila goolka awdal degan ee awdal ba kala shikiis kuma kala shikiisna laakiin waxa kala shikiisan siyaasiyiinta ayaa kala shikiisan salaadinta kala shikiisan in aqooyaan wuxuu raa maanta ka madaxtooyada gala ee loo qeyeyaa wuxuu raa inuu cid tamariyo oo raado ma taqaana waa markeeni inaga la noojeeda hada waxba kuma hayaba in ba wuxuu leeyahay waxa ku dhamaanta adiga waxba ku haynin in madaxtooyada gala madaxtooyada guriga morgan baan galaa suldaan ku qanacsan oday ku qanacsan siyaasi ku qanacsan oo hargeysa soo hadlayo leeyahay maanta gobolkii ma haysta inta wax la weydiinayo inuu yahay ninka ugu sarreeya gobolka gaano maanta awood daalay oo akhalay ka soo hadlayo laga soo hadlayo maxaan ku falay wax kale reer hebel iyo waxa marka problem kugu weyn jiray wax dadka reer awdare shacabku isma haysta ma kuuri laakiin waxa haysta siyaasiga iyo odayga iyo suldaanka ayaa sakeentay marka ay kuna israac kari waayaan hadal sameeyna waad oo gedalyadii barigi dhawayd wax sameeyay tiri faa musaabiq qabsi ka jirtay nin walba waxa la waxa waxa la waxa la kan kasta reer baa laga dhigay wax lagu reebal baad maxaa reebal maxaa adu reebal baad maxaa qodob dhiga leh inaga maanta meeti joogna waxa weeyaan de marka lagu celceliyo ee kii diidana xalig loogu hanjabo nin walba dantiis ka raacda wax la waxa maxaa ma taqaan marka maxaa sameyn kartaa waxba sameyn kartaa laakiin siyaasiga iyo odayga gobolka dadka maxalka weydiiyay aad arkay in maalinta wax dhacaan ba media wax ka hadla oday noqoto iyo haday noqoto caaqil noqotaba kuwaasi oo dheema loo daadiyo jooga taasana u diiday inay dadku raacaan laakiin imika dhalinyaradu waxa way ka midoobeen way soo taabtay waxyaaba badan ay taabteen ba way gunti taabteen waxa ka mid ah qaal jiray hooyo Soomaaliland baan tiin miyaad maqashay imiga yani waa dadku way soo taabteen inay hooyo Soomaaliland aan ahayn calanka sameeyeen inay calan sameeyeen bay ogaadeen dadan dhawaa calanka wuu jirtay inay tiri waa tuura calanka calanka ina been lagu sheegay lagu yani dadku dhalinyarta maanta waxay ogaayaan tafiyaala waxay ogaayaan cid gaar ah leedahay ku amarkayaan inay wuxuu ogaayay u sameeyaan wana leeyahay durbaanka nootuma marka dhalinyartu hadda waxay leeyihiin durbaan dambooloto ayaa ma jirto kacdoon hura ma kuma istaagayo hawl fiican baad ka socota gobolka qolba joogtu waxa leeyahay khayr Allah idin siiyo hawl baan qabteen wacyi gelinta ay wadaan qolba joogtu waxay gaadhay guri kasta way gashay yani ninka reer awdal odayga reer awdal yani iyo siyaasiga reer awdal imika waa diyaar ka yahay waa la kala adkaanaya waxa ka keenay dhiriga kuleelka karka maxaa ka keenay kuleel baa ka keenay inay arkeen in dadkii shacabkii ay diidan yihiin waxay wadaan nimankani yacni nin maalinta wax dhacaan adiga ku soo xaydxaydinaya oo dhalinyartaadii xidhaya oo dilaya meydkii oo yaala ayaa wax kale laga sheekeynaya
مركا شعبك واحد كده ريم كرتها ما أنت وده بيسي يا أخي مرحوم كي الله ونحرس يا خضر حبيب ده اللي يراد الصواب حري يضطك الصواب حي مجرد البور ما دم أنت معني كورنة إلا كورنة ميل أنا مدرات كده عند مجرو أول واحد مدرات كده داون ثامك كده عو أو تعرف لو جبو لكن ترى واحد قاعد إلا حتى حافظها ميل والبا لحرو قولي كستات كده جوا الصواب حين بقى يا داري ما حد هكاني واحد كاني عدالة درادة يضل مقلقوا هاي او دادكو او قادين ان سياسي قرهي او دلو قيب توقوه يكا قادان ايو مرقا دادكو ماانتا واحان سان او سو عركي عانيقو ام كو سو عركي دادكا واحان سو عركي دالي يرد ديرن لكن حاريك ايو عقا جولين لقو هايو او لابد اسكو تيمادا دقيستيال با لو سميي ابيان ايا مالين با دقيستاتك دقيستا قريا ها دقيستا ميل والبا دقيستا لو سميي تاسي واحان كيانتي مرقا دادكو ينا تاسي اميني وايان انا ما الله هدلي تلفا ما كلا هدلي انا قو جوغا مقا wixii guri walay dhageysan yaani oo yaani halkaas dadku marayaan cabsi waxay ka gaareen dadku inay telefoonkooda ay ka shikeeyaan nimba telefoonku siinay wax ugu leeyahay ay igala soo hadlay wax kale igala soo hadal ama aad ku nimaadno ku leeyahay yaani qofka ila live wada hadashaan telefoonku ma aaminaysi way walu dhageysanaya magaalada markaasi waxay ma taqaan hada diyaar u tahay isbeddel bay diyaar u tahay laakiin siyaasi iyo oday ee maxaan ku raadanaysta oo dheema loo daadiya hor fadhiya oo xari ku haya oo dadka u duulaynaya yaani dhalinyaro la leeyahay ninka qeyrka ay u duulow oo qeyrka wuxuu rabo ayaan anagu rabaa aduun waxba rabin yaani magaalada boona waxaan ku soo arkay yaani dhalinyaro guri ay shan dhalinyari joogan shan tubaa jamacada amud iyo ayala ka soo baxeen ama jamacada kale ka tii ka soo baxeen shan tubaa ka soo baxeen shan tubaa ay guriga fadhiyaan oo waxba wax la hayaan jirin maxaa la samayn karaa dadkaas markaa dhaw maxay sameynayaan yaani dadka hadda isbeddelka wada ee magaalada isbeddelka ku wada ee dareemay inay dulmi ku jiraan waa ragga weyn meel kastana way joogan yaani waa halka siyaasi dhageysan la dareenka shacabkiisa dhageysan la mudaraadada ka dhacay labada mudaraad ma waan joogay dadku waxay ku qeylinayaan ka hadlay wax weyn dulmiga ay ku hayaan siyaasi uu ku hayo wax kale kama hadlayaan yaani hargeysa kama cabanayaan waxa ka cabanayaan siyaasi horgala oo raba dadkiisa inuu duleeyo yaani marka wax dhacaan cid kale buurma lama soo diro waxa loo soo diray reer walba siyaasigiisa la yiraahdaa taga gobolkii taga oo gobolkii maxaa ka jira soo eega dadka soo caburiya soo xirxira ciidan bara soo raaciya yani siyaasi ciidan wata oo mataqaanaya quri wata ayaa raba shacabkii inuu wixii doona ka sameeyo dadkaasina waxa laga raa waxa halkaasi maanta waxyaabaha la yaabay waxa kamid ahaa xildhibaan maxamed abiib oo yidhi sharaabkii cabteen soo celiya yani waxyaabihii dadku ay la yaabeen bay kamid ahay xildhibaankaasi waxa la ii sheegay inuu caaqilkiisi inuu dadka dhaawaca ku jiray aqalkiisa kama hadal yarafba ma taqaana meesha wax ku noqotay dadba wax ku noqday imadba wax ku noqotay yani mudaraadka u dhacaa adduunka meel uu ka dhaca laga ma hadal wax la bilaqaysay wax la cabbi laga sheekay wax laga sheekaya oo dadka maxaa waa dhibaato gaadhay dadkii baa la gaaray xataa nin maanta soo dul istaagay dadkii ma taqaan dhaawac ma jiro nin siyaasi oo dul istaagay ma jiro nin maamulka ka tirsan dib u ka hadlay ma jiro oday ka hadlay ma jiro wax laga hadlayaa sharaab dhacay oo la cabbi laga hadlayaa oo dhayrta cabtay waye yaani waxyaabaha ku tusaysa dhibaatada meesha taala intay la eegtay ku tusaysa iyo dulmiga meesha yaala marka shacabka meesha jooga boqolkiiba waxa ku 99 marka laga reebo horgalaha laga reebo horgalaha wuxuu noqonayaa 1% ku dhaqo dadka noqonaya horgalaha waxaan ahayn oo oday iyo suudaan iyo isku jira maxaan qoray odayo iyo siyaasi isku jira inta maxaan marka laga reebo bulshada inteedii kale ayaa ka badan dhinaca kale marka la eego maxaan qoray nolosha dadku waxa weeyaan waxay marasa halkii ugu hooseysay yaani dadku waxay ku nool yihiin waa qurbajoog wey qurbajoog baa gobolkani gacanta ku haysa haday noqoto dhaqaaliisa iyo haday noqoto mataqaana arrimaha bulshada haday adeega bulshada noqoto adeegada ugu badan waxa bixiya waxa weeyaan mataqaana waxa bixiya dadka qurbajooga bixiya oo bisse ku leh waana taa laga cabanayo way halka ayuu joog dabcan waxaan doonayaa inaan wax ka weydiiyo siyaasiga reer awdal oo runtii magacyo badan leh markasta oo ay gobolku wax ka dhacaan ama isbeddel baahida ay keentay ay bulshada la yimaadaan iyaga la soo diraa gobolka maxaa looga waayay in siyaasiyiinta qudhooda loo jilib dhigo oo la weydiiyo wixii xaq iyo xuquuqda ay lahaayeen oo lala garamo maxaa diidan waayo marka uu yimaadana dhib buu la imanayaa marka uu maqan yahayna dhib buu la maqan yahay maxaa marka diidan isaga la qudhooda in lala xisaabtamo oo runta loo sheego oo kalsoonida xataa lagala noqdo waxa diidan waxa weeyaan doorta ninka siyaasiga ah ee halkaysa jooga may dooran shacabka reer awdal may dooran waa dad loo dooray oo kaba ka dabagaliska ugu wanaagsan ma taqaanaa shaqada qaban karaya ayaa loo dooraa
تاسا كينسا مركا قفقا دو تشويس لو يهي او واحد دورتو دي عدو دورتي مبركا شقينسا لكن هدي اونا تشويس لهين اورا متقانا ان تشويس دونا لهين دا حما سمين كرو واح الله وحو سمين كرا مجرتو تاسا كينسا مركا داتكو بني كوحي نادان نينكا دبحان كلا دبقلسكا يلو صو ديري يقبل كاينو سدو دولو مامرو كيو عيدا متو سوق ليا بقولار جير بادان يرادو واحكا هلينو يويدية سؤالو يعني سؤالها مركا سؤالش كما جغابي كرسكو سؤالش كما جوابي كروايا أود مالها وكما جوابو هدي لي سامي قيبسي بقى لقاها ليا سامي قيبسي أود وكوش يقوم مالي نينكا واشمان كا وسارد ديسا كا واشمان ايا وسارد دو نكاسي وزير كيا هاي نينكا كا واشمان كا ايا كا أود بلا وزير كريا أودا هما سوق هذي كمت هاي نينكا واشمان كا يعني نين باور لهين او للي هاي عشا ما واحد كو جوكتا هذي waxaa ku joogtaa mataqan ay in nin waxa hadda la haysta tahay nin la haysta ku jooga ayaa jooga meesha waxaan isku haystaan inay yihiin dadka waxaan ku raa muwaadiniin baa isku haystaan laakiin ummadu waxay ogaatay maanta ninka reer awdare wasiirka ay inuu awood lahayn bay dadku ogaadeen waayo hadda waxma weydiyaan ba waxa arkay boqolaal su'aal la weydiinayo oo amta ma soo fariisteen la weydiinayo hadii xitaa la weydiinayo waa xanaaqayaan oo meesha ma joogi karaan waayo awooda ay kaga jawaabaan su'aasha male waayo fulin ma mahaba fulin wadii wax fulin lahayd ee awooda u lahayd inuu wax fuliso يعني فرين القادر فرين تحت ما قادي كرو من فرين قال يا حتى مجرون أي وروحه على شدة الدقوب الخجلة مدحينا نور دقيا ما مل كان نور دقيا وعند حتى أورا سام مجرتو أنا مدحينا ما قوساني كمشي شو لكن يعني شعب كي أطيح من سي هنا منين إن فرين لقى قادو ولي ما أرت وزير رئ أو ظل الله فرين ما نجى قال يا مجرتو فرين لقى هذا محمد لو ما دي بقى وأي واحد لوجي هنا أود لهين أدو موسى ينادو سؤال لو يديا واحد لو يديا ما تقنا محمد قرا سام قرا سلقى الله وعلى سلادتها يحولها هذا ميل بارس كوك هنا يعني شبريو هسه لوق هذا لكن رئي أولا وزير أما مدح من كحجنا أو شبريو هسه لوق هذا يو أو سؤال لو يدير يسمع قبس جاه كوك دبي ما حد قبل كوه هيسا حلكو ما عدد كان شو مضني ما حي يكون نورانا هيسا سير نورانا هيسا مستقبل كوك سوء كان يا ما حد مضى هو هيسا ما أنت دورش على يمدا ما أنت عسنا واحد لوت ما دربان أنجلي ما لوت ما أحلى ده رئي بل بينه رئي واحد لقدر تقولني ما قف لقدر تا قف لقدر تا wax qabadkiisa ma jiro qof lagu doorto maxaan ku raaday awoodiisa ma jirto qof kartiisa lagu doorto ma jirto qof lagu doorto maxaan ku raaday aqoontiisa ma jirto waxa lagu doorta ree hebel baan u nahay ree hebel naga dhiciya de ree hebel naga dhiciya maxay keenta markaas in ka u liita la keenay meesha bal imi gabaad aragtay dadka meesha jooga bal fiirso bal fiisayliga soo bilow bal maxamed cali ku xujuu ku xugsi yaa rag wax doona basaaji ku dar macna rag wax doonaya waa rag rag ugu liita way aaway hadalkii ree awdo waxa la keenayaa ninka ninka ugu liita ayaa la keenayaa ka kuma weerinaya durbaanka beenta tumaya kule maxaa kulaaday waxaan sameynana waxaan qabanana waxaan qabna seeli ciba wuxuu yiri 13 sano ku raa oo gobolka waa la hagraday ninki hada soo yaa hagraday baawarka isaga joogay ninki baawarka joogaa duu qara walay naagranaya gabar ma wad buleeyay yaani cidan baa lagu awooda ka dambeysa oo wax la wadi karaa oo ma jirtaa wayahay aan umro aan wayahay arintaasi intii aad joogtay bay dhacday sidee dadku ugu baraarugsan yihiin waalidiinta ama hooyooyinka ama aabayaasha caruurtoodu xabsiyada hargeysay meel walba la geeyay sidee ugu foojigan yihiin in ilmahooda ayaga la sumeynt karayo wal arinta ku soo dhawow arta yarkaasi marxuumka Allah uu naxariisto waxaan leenahay Ilaahay inuu fidaa ka waraabiyo laakiin waxaan anigu ku ogahay jeelkan waan tagay waxaan ku sheegayaa dhalinyarada jeelka ku jirta dibta lagu hayo tacadiga lagu hayo isjirdirka lagu hayo maxaan ku raa sida loo dhaqmo maaha waa wax ka baxsan bilaatinooda wey in la dilo in la sameeyo waxaasi waxa u noqotay caadi u noqotay dadka meesha ku nool laakiin dadka reer awdal ee shacabka ah ee waalidiinta ubadkooga la xiray kuma baraarugsana in dhalinyaradani loo dhaqmo sidaasi qofka dadka ay ku baraarugsan yihiin mudaharaadii qaban lahaayeen way qabanqaabin lahaayeen way ka doodi lahaayeen laakiin dadka la xidho waxa loo xidhaa madax furasho loo xidhaa madax furasho baa loo xidhaa waxaan alxamdulillaah baan leeyahay markasta waxaan leeyahay alxamdulillaah ilaahay aan adoontaasi
إحرن يعني وا الضون عادي أو كقبسطي أو شيء الكوكو هاي ستوا الضون بيقف نقرية يعني القفلة الضون صار ينقرية الضون تاسود قاعد توقف شو أو أرجس لك لسه هلا يلا ليه بس ما صار إحرن ها سير الضون تان كييرة تذكر يا أو ذا الواحد يكون نوليهين واحد يكون نوليهين تروريس بيكون نول ترور بيكون نوليهين يعني حكم واحد يكون نوليهين أنا أقول نحريسانين جرديلية qof ka raa awdala ee kasoo horjeesta fikir kaasi ma taqaanayay gooni goosiga cid kasto kasoo horjeeda waxa loo diyaariyay in habeen iyo maalin basid jeelkii Cabdi Ilaah jeer ogaadeen loo sameystay hadda la riyo 300 gaar ah saata xidhan dhalinyartaasi waa dhalinyartii soo badbaadisay dadkii dhaawac ahaa ee magdhafan gadoodkii ka dhacay Allahu naxariistay qadar xabeeb dhalinyartii la xiray dadkii dadka badbaadinayay ahaayeen dadkii dadka badbaadinayay ee dadka dhaawaca dhaqtarada ugu ordayay baa la xiray يعني كيسو قارن بوا لقبلي أنت قبل كريم وقبتين أنت يوم تقارن قديلي كريم ويدلي يا ركاسي الله نحرس ولا دلي كاسات أوكي أمسين بقول الله خلاه يمك تشل كقطرة أو بحنا كرا يجونا ديب تا يديب كبر دم بال ولا فيلا يركض عدو وحنا العالم كل شيء إن دلير تحرانة قبل كعوض اللقوس بكحران إن يهين صدق بقول قارين كوالد كوجا وحنا لوش يا وحنا هذا ودم بيبي قلين وين متقارن وين بحيان garaah wala ka qaada inta la soo garaaco ee la soo dilo ee maliba ma taqaan loo diido hooyooyinka inay cuntadooda u geeyaan cunto u geeyaan oo waxa la rabaa in tacliimo muslimiin la si loo galo qofkani oo la mardaba ugu noqono waxan baa la rabaa in la garaaco la dirdilo si doona loo galo cidna aan ka hadal waliba ma arkin hooyo ka hadlaysa ilmihiiga wala xir ka hadlaysa ma arkin ma jirto yaani dadku cabsi ay ka qabaan maamulka meesha ka jiray nin ka hadli kara kuma jiro hooyo hadli karta ilmihiiga jeelka ku jira ka hadlaysa ma jirto aba hadlaya ma jiro waxay ahay dadku inay soo baxaan oo ay hadlaan oo ay codkooga dhiibtaan ilaadaan dhalinyarada loo toodayo maxay ku xiran yihiin waxay ku xiran yihiin waad mudaharaadeen waxay ku xiran yihiin manin baad dambi galay oo cidilay ma qof qof kii dadka dilay baa la siidaynaa awr xareed oo dad laayay baa la siidayay kuwa kale la siidaynaa kan maanta oo Allah naxariis marxuumka u xiran baa la siidaynaa mashkiin aan waxba sameeyin oo dariiqa maray oo socdayna waa la xiray waxana leeyahay waanta la garaaco lafka salaaga jabiyo si uu ma taqaana oo uu soo hadal qaadin ba waxa la yiraahdo in waxaan shmo dahraada ma soo hadal qaadin ba la garaacaya si ugu noqon hooyada waxa la badaya in dib ugu noqon in lama heegaasi oo tii hooyay fadhiisay guriga ugu hayso ugu habisto ayaa loo galaya waxaan nagu maqalaa umarow adiga ku taagan waan lu tacsiideenaa dhowr meelna waan kulli waan garsiinay ridwaan abdi xirsi yarka dhalinyarada ah ee la soo jirdilay ama in la sumeeyay yani dadkii baaray ama dadkii aanu bandhignay caalamiga ahaa ee markii astaamaha geeridiis yarka loo sheegay waxay sheegeen in la sumeeyay sunna dalka Djibouti laga keenay arintaasina baaris baa ku socota caalamiga ah insha Allah waxaan rajaynaynaa qoyskaasi inay inankooga ay xaqooqdooda heli doonaan waxaan maqlaynaa oo kale dhalinyarada in meeshi magaalada Borama uu magafa ka bilowday oo ninkii aad tiin baray oo ku magacaaban Prosabka iyo mayorka iyo ninka taliyaha ciidanka Sirdoonka oo sanad reer Barbara ah in dhamaantood madax furasho dhalinyarada awoodooda looga qaado 400 500 kun dollar arintaas maxaa ka jira waa jirtaa in gobolka horta ninka saldhiga haysta waxa la ilaaban taqaan Raweelo waa nin wanaagsan waanu aanbalaynayaa waa nin wanaagsan weey shacabkiisa si fiican buu dhaqmay maalinta mudaharaadka laakiin gobolka wax ka shaqeeya oo awood leh cid awood leh waxa weeyaan ninka nabasugada haysta ee gobolka jooga iyo Timbara labada nin baa gobolka awood leh dadka kale waa shicib caadi ah weeyaan waxaan fariinta waxa iyagu ragaasi fuliyaan oo loo soo sheegana bal fuliya wax kale meesha kama socdo labada nin waxay soo go'aamiyaan haday caawara magaalada rugayga wala rugaya labada awood leh ee amarkoodu socdo waa ragaas waxa kale waa shicib magaalada jooga waday ma noqoto meer noqoto aan hadeen noqoto ma taqaana tariya saliga hadeen noqoto waxaasi waxa weeyaan waa ku soo gaadho laakiin ragga amar koogu socdo ee sidee doonaan magaalada ugu horkaadsha ee waxay doonaan sameeyaa ee Morgan ka ah iyo Ganliya ka magaalada waa ragaasi waxa leenahay ragga waxa leenahay gacan bira lagu qabto oo imadu aragto aadamadu way aragtay hada dhalinyarada dadka la laayay waxa la ii sheegay inay maxaan booli gaarka maxaan ku raaday Timbaro inuu dadka raadasta hoos ugu dhigay dadka nin walba qofkii raas ku dhufay oo garanaya dhaawacay anu waan dad badan ma dhaawacay soo arkay nin walba wuxuu leeyahay hebel baa ku dhufay oo garanayo nin hebel uu garanayo oo uu garanayo oo ciidanka Timbara iyo ragal u shaqeeya ayaa dadkan leeyinay
waxaan amar lagu siiyay oo amar rag eeg amarka sataryaas aniga ma qaadanayaan waxay qaadanayaan amarka maxaan ku rag kale qaadatay mar la qaadanaya amarka nabad suugada la qaadanaya ninka nabad suugada haysta ragaas amarkoodu socdaa ragaas cidda yiraahdaan waxa sameeyay rag gaar ay leeyihiin oo u shaqeeyayga marka askarta lafdeedu waa kala qaybsan tahay dadka reer awdal ee askarta ku jira aan rag badan ma ka qaana waa sheekaysanay waxay sheegeen waxyaabo fara badan bay sheegeen een waxa weeyaan rag waa kala qaybsan yihiin ragga kalena amarro kale qaataan amarrada meel kale kala qaata marka dadka dadka laynaya ee dadka dilaya waa ragga u shaqeeya ee amarrada kala qaadanaya wey wayahay een gabagabadi barnaamijkan ku sii saqayna een umar waxaad soo aragtay odayaal iyo siyaasiyiin iyo aqoonyahan aanan wax tala ah aan ku lahayn ama wax go'aan ah gobolkooga een gobolku umad ballaaran oo 2 milyan ah ku nool waa maxay mustaqbalka haddii dadkii hormuudka lagu tuhmiyey aysan talo iyo go'aanba ku lahayn gobolkooga oo timbara iyo ninka nabadsugida haysta ay u taliyaan oo ilaa looyo cadde ninka canshuurta ka qaaday oo nin meel laga keenaya oo ninka waxaa la yiraahdaa gobolka yacni ololihiisi iyo markay noqoto doorasho iyo wuxuu dhan loo daba fadhiyay dad kale gobolkan muxuu ku dambeyn doonaa haddii dadkiisa nooca yihiin waxaa su-aalahaas waxaa ka mid ah su-aalaha dadka weydiinaya ka mid ahayd waxaan weydiinayay su-aalaha noocaasoo kale oo ahayd war maanta waad arkaysaa siyaasadda gobolka inaada gacanta ku haynin maxaa maanta waxaa la marayaa 19-kii ummaddu maraysay laanta way baabaaysaa 19-kii tiyoosiyaad barre oo buur dhuubo sii marayo ayay reer awdal weli calankii qaadayeen ma taqaan heesta calanka qaadayeen war waxaan ku yidhi maanta naalkii bay taagan tahay idinkoo halkaa laanta halkaa marayso oo barigii ka go'ay meesha oo maxaan ku raday sanaag iyo maxaan ku raday goboladii wada kala baxeen oo la kala go'ay oo meel wa dagaal ka socdo idinka maxaa idiin qorshaysan ma gobolkiinnu inuu halkaas ka fadhiyo ood ka dhex joogtaan baa idiin qorshaysan mise waxa waxbaad meel idiin yaallo inaad saragtaan ood u midowdaan gobolkiinna sidaad mustaqbalkiisu u ekaanayo maxaan ku rahaa 20-ka sane soo socda suuq dadkay noqonayaan miyaad ka fikirasaan nin kasta rag aqoonyahanka sheeganaya yani maanta halkan kama sheegi karo rag aqoonyahan sheeganaya waxay ku jawaabeen yani 19-kii maalintiyo siyaad barre buur dhuubo sii marayo ayaa dhagaha un igala soco la qaaday soo ma maantan waxaan ka baqayaabaan anigu tiyo muuse uu mataqaanaa ka tallaabay xadka oo baxsaday oo etoobiya u galay oo shicib noqday inaad mataqaanaa sooya somalilan qaranka qaranka sii qaadaan war qaranka qaranku ma shaqaynaye ummaddu waxay u baahan tahay inay isbeddel la timaado oo gobolkeeda gacanta u qabsato cashuurteeda qaadato reer awdal gobolkoogu waa qani weeyen gobolka labaad ee cashuurta waddanka maamulka hargeysa laga soo saara waa awdal weyn waxaad aragteen maalin walba inay yaro la siinayo shahaado la siinayo laleeyahay wasaaradda maaliyadda waa gobolka cashuur u soo cashuur xerayn badan wasaaradda maaliyaddana waa tegey wasaaradda maaliyadda waa tegey waxaan arkay oo indhahayga ku arkay yacni lacagta la shubayo inay ku dhacaso hargeysa akabad hargeysa lagu shubayo lacagtaba gobolka waa lacagta uma dhacdaba marka ma in la ammaani waayo oo la yidhaahdo la odhan waayo mataqaanaa maxaan ku rahdaa waa gobolka ugu cashuurta badan soo markaa la amaano maaha oo shahaado sharaf la siiyo warqad waa la siinayaa yacni gobolka cashuurta ka soo baxda iyo waxa ka soo baxaaba hargeysa ku dhacdaaba eegda marka aqoonyahanka reer awdal aqoonyahanka reer awdal ee gobolka jooga anigu aqoontoodu dee markay shaqeynaysa ma garanayo waa aqoonta horta muuse hoos fadhida waa aqoonta muuse hoos fadhiisisay iyo samatar iyo bashiir good iyo yacni rag aqoonyahankii adduunyada rag caalamka la hadla ayaa muuse hoos fadhiya oo xisbi yar iyo wax ku meereysanaya ninka maadda xisbi ku meereysanaya meesha lagu kala tegey somalilan baa kala tagtay ummaddii baa kala tagtay maandhood waxaan maqlayay nin baa wuxuu yidhi golaha guurta ee maamulka hargeysa wuxuu yidhi somalilan maanta igu nabad wanaagsan tahay waanu fiicannahay wax yar baa jira laakiin waa wax wanaagsan hawl fiican baan haysanaa buu yidhi guddoomiyihii baa hadlay waa naga aamus meesha waxa ma jiraan meel walba waxba ka dhacaye buurana wax ka socdaan buu yidhi burcay wax ka socdaan laascanood baa gooday ceeregaabaa tagtay war waxaad ii sheegaysaa maxay tahay buuri yacni dad khiyaali ku nool baan soo arkay anuu siyaasi reer awdalo khiyaali ku nool oo raba ummaddani inay cid kale u dulleeyaan keliyata yacni wax keliyata kama hadlayo waa lay magacaabay waxa ugu eg tahay in la magacaabo wasiir yahay ama in la magacaabay uu maareeye yahay in la magacaabay oo wasiir muxuu kuraa wasiir ku-xigeen yahay in la magacaabay oo uu yahay mataqaanaa isku duwan yahay iyo ku qanacsan yahay isku qanacaasi markaa muxuu keenay inuu ka taxadiro shacabkiisu inayna qof la arkin ka hadla danaha ummadda ka hadla waad aragtay habeen iyo maalin waxaa la yidhaha ummadda waxa lagu qabsadaa maxaan ku rahday waxbaad samaynaysaan qurbajoog baalan ka hadlay qurbajoog baa waxaan sameeyey sababta maxaa keenaya qurbajoogu waxay arkayaan oy arkeen ummaddan inay dulman tahay
ومدينا وي تسين ومدينا وي توستي يعني مركز سياسي يقول لي هاي وين ومركز واحد لي ما تدي حبيان يا مالي موانو عباد او الى هذا الى انه مدي سوى مدي دوراني نينكي دور سيئ بيشي كيان وانو قرعيو ونا قبل كي اراك عندك واسد واحد لي هذا قبل كاقب حكم اسمه صاحب حادي شيكسة والقو بدلية نين بدل كبقية او هدي متقانا او الى هذا وروحنا واحد اقدره ما اراك ربيع طو الى هذا وحلي وكبقين اللي بدلو marka umada reer awdal ee aqoonyaha leh ee siyaasi leh ee mataqaana odayle ee waxaan ku raa ee suldaan leh tala ma hayso ani suldaanka ugu weyn baan la kulmay wixii ugu yiri Umar oo tala aanu hayno ma jirto waxa la waxaan umada u hayna ma jirto laakiin anagu waan dhex fadhinayay war wax la yimaada anaga in aan saxiinay buli wallahi nabii ku sheegin wuxuu yiri wax la yimaada idinku qoday qurbo joogtihiin waa gudaha iyo dibadda isku xirma wax la yimaada marka la timaadaan anaga idin raaci waad ogeyd berigi lagu dhawaaqay awdalisid maxamed faisal oo salaadinta dhaqanka gobolka awdal ay ugu waweyn awdalisid behayn waa la socodsiinay waa la la hadlay waa la wax loo sheegay inay awdalisid lagu dhawaaqayo ayay arinta ka hadal waxay raadeen aanu ka hadlimayne war anagu ka hadlimayne waxa dowlasa sameeya sultanadu waxay ku dhahayaan maanta halkii baan taaganahay anagu waxaan anagu waa dhex fadhinaa uun dantaana baday meel aan uga baxno ma garanayno haddii xal noo haysan anaga saarasan adaa ma qurbo jooga hada ama qolqol jooga hada war haddii haysan xal waxaan kaga baxno qabaan ku jirnaa bana qabaan ku jirnaa processor baa wuxuu yiri Soomaaliland waxay ku jirtaa waxaan ku waxay dheriibay ku jirtaa dusha laga daboolay war anagu dabool dheriigaas aan ku dhigno waan karsama nabi yiraahdeen wallahi nabi ku suldaanka wuxuu yiri suldaanka ugu weyn magaalada gobolka wadalbu aha ee gudunka weyn wuxuu yiri waanu karsamana anagu karsi baan ku jirnaa waalna kariyay waxba kama hadli karno waalna dirtaan markaad aragtay buraan halka socdo meel tiriya ma kala meel tiriya waanaga waalna dirtaa buri laakiin idinku wax la yimaada waxa la timaadaana markaan aragno wixii ina soconaya anaga raacno buraha geen loo laabta garacana markaas laakiin idinka la ma garacan karno wayahay aan qodobka ugu dambeeyay Umar aan qurbo joogta ayaan ku soo noqonayaa ninka ku magacaaban wasiirka arrimaha gudaha ina kaahin oo u goodinayo dhalinyarada qurbo joogta Salaadiin qurbo joogta sidoo kale ayaan u shalulaya ayaanu aragnay awoodda qurbo joogta ay ku leeyihiin social media iyo waxa dhulkooda ka socdo markay u baba dhigi waayeen hadda waxaan la soconaa Seeliici in gobol in wadamada Yurub loo soo diray Cali Xamuudna loo diray wadamada North America wal arrimahaas ka warar mar hadii gudihii lagaga adkaaday oo qurbo joogtii iyo dhalinyaradu ay gudii kaga adkaadeen gudaha dibadda loo soo diray maxay dibadda loogu soo diray ma waxaal rabaa dadkii dibadda in haddana dib iyagana la isugu diro arrimahay u soo baxeen maxay tahay micnaha ay waftiga intaa leego sida u ballaaran ee dhaqaalaha intaa leego ku baxay ay dibadda u yimaadeen soo dhawaa markale sababta ugu weyn ee horta loo soo diray waxa ahayd in Riyaa Awdal sawir lagu qaado oo la yiraahdo Riyaa Awdal waa ku adeeyay wareegaya Soomaaliland ma taqaanay maxaan ku raawo loolaynaya inta kale ee loo diray intaas ahayd yani Seeliici wala diray Yurub loo diray baarka se professor muxuu ahaa professor Sabatar oo sabar Mareykanka ka hadlay arkasi Cali Xamuud oo halkan gobolka yeegan iyo magaalooyinka Toronto maxaan ku raay Canada wareegada arkasi waxa loogu talagalay in sawirka lagu qaado la yiraahdo Riyaa Awdal waa ku adeeyay wax hadlaya اعتراف في هذين يان يتيم ما يبي حسيان هذا نينك تجي يا حفلة ده تجي أنا واحد لقيه بقول كيف هالبات تجي أما قرابة ديسا تجي نينك هذا علي حامد أكل كان ويمدي قبل كان ويمدي قرابة ديسا أو تكتي يعني أما أصحاب أما قرابة أو تكتي نينك قرابة لو قلت تجي أما أصحاب نبى لو قلت تجي ده ما ها ما خص ما هاي نو سمالا أمسين هاي عيد سمالا أمسين أو تكتي مجرتو يعني صور كهلا جو قاطه الدنيا الله شيء قال إذا سمالا وإذا تهاي وحرق سرق من رياء أو ضلا أنا قار رياء أو ضلا annaga Soomaaliland le baa qaar ku leeyihiin waa sawir baa lagu qaadaya kaliya ta waxa loogu tala galay Soomaaliland kala yaacday waa la yiri sidee loo sidoo sumcadii Soomaaliland ta dadka adduunka loogu si sheegaa inay si jiri karto in sidee lagu sheegaa waxa la yiri sanadka waa inaan ismoojino hada beeliya da waxa da beeshi wada lahayd baarka tagtay baashani laantan beeshi lahayd ma wada tagto 18 may ma wada dhigato 18 may ma wada dhigato Hargeysa xitaa meelo qalba loo ka dhigtay 18 may waa loo kala tagay markaasii sawirka loo qaado waa in caalamka loo diro rag dheer oo la yiraahdo oo yahay rag dhulbaanta oo horgalayaala oo la yiraahdo isku sawira dadka oo dadka maxaan ku raayay laba qof oo Riyaa Awdal la ma shaqo la keeno sawirkan baa loogu talagalay waxaan loogu talagalay maadaama ay Soomaaliland burburtay
in loo arko adduunka loo tuso been loo sheego la yiraahdo Soomaaliland way isku dhantahay wataa sababada socota in la yiraahdo laakiin de waxa weyn cadceed ma taqaana gacanta lagu ma qarin karo de Soomaaliland way burburtay meel burburtay in dadka reer awd lamaanta ay saaxanka u sii tumaana anuu waa la yaabanahay sayliciyo oo qirtay in 13 sano jiray oo meesha joogay Soomaaliland reer awd la hakraday oo waxba loo qabannin baa la leeyahay orodo Yurub soo wareega wax tiraada ma taqaana Soomaaliland baa jirtay Belgrade ka ay sheegada waa waa shaqatay way waa nin jeeb waa jeeb kisoo fikraya yaani safar ka oo galayo maxaan ku dhaalo wanaagsan iskaare la siinayo intaas uu ku shaqeynaya ma aha kama aha wana kama aha anuu waxaan ogahay wallahi hadii qof kasta oo reer awdala Cali Xamud xilka markii laga qaaday wasiirka markuu haa xilka laga qaaday Fosi waa jooga la dhawaa kula jooga waa weydiin kartaa aniga Fosi uu nala soo hadlay wuxuu caawa kaalay calanka soo awdala si ka taaga buurma adaa waxa raaxil kale ka qaaday markaas ka dhigay calankaadu ba qaadasa kala raaqa calankaadu oo noorka mudaradana baabul la muuri wuxuu mudaradana baabul lo yaani waxa ku dhigay walaalada calankaadu qaadaso waan awoolna marka waxa weeyaan ninka reer awdal maada xil ka tagana halkaas u maraya inta uu joogana durbaanbu tumaya beena waxa waa naftiisa waa nafta aniga weeye ani isaga iyo qoyskiisa waxa dhaafsan oo meesha ka jira ma jiro sabka abga reer awdal cid ku qaraacsan wax la gasay ee tin meesii laga xusay gobolka awdal yaani ma yahayn dad soo baxay oo rabitaanka shacab u soo baxay waxaan ku dhahay rabitaanka Soomaaliland ay rabaan u soo baxay ma yahayn waa $1 iyo shaar yar oo gar yar la siiyay koofiyad yar la siinayo inta qaadka maalintaasi ba la siinay waxa argasay tagaasid magaalada ma la kireystay content taxi ba la kireystay calanka lagu dhajiyay waxa lagu dhigay caawa anaga lacagtiina qabna dadna wala saaray waxa lagu magaalada ku wareega eegada macaroos ba Soomaaliland ma aroos ma ku dambaysayna aroos sida arooska baawurta loo kireysto la yiraahdo adana maanta aad aroos galayso kota ma baa kireysan ta baawurta wax leedahay laba saacad magaalada ku wareega hadaa bixinaya lacagtooda yaani in baawurta taxi la soo kireysto oo calan la saaro dadna la saaro ma taqaanay gurudayaal la saaro $1 la siiyo ama qaadka midinta qofkaas wax ku shaqeynayo waa midin jaada ayuu mustaqbalkii umadiisa intuu iibsho caawo dhan magaalada kula wareegaya calan beena markaasi ummada reer awdal way ka dhareysan tahay adduunkuna uu ka dhareysan yahay horgalana waa loo wada arkay oo saajin baa qirtay anaga horgalana loo yaqaanay buu horgalana loo yaqaana waa maxay sababta maxaa go'aanka siyaasiga ee dadkiisa matala horgalo lagu bixinaya there's no point lagu bixiyo adduun qofku qof wanaagsan yahay oo ummada xuquuq qabanaya oo ummada shacabka ummada ka hadlaya laakiin waxa lagu bixiyo waxa weeye nin danta ummada ka hadlaya ma jiro waa nin ummad kale u shaqeynaya muuse wuxuu rabitaanka muuse ya shacabkiisu waxay rabaan baa lagu shaqeyn karaa ku shaqeeya marka ummadu way ka dhareegtay waa la arkay caalamkana nin walba cid tagtay ma jirto cid reer awdal oo xafladaha maanta museeli iyo subaxaan ku dhahay maxaa xamuud iyo maxaa bashiir goodi iyo meelaha ka hadlayaan nin reer awdal oo jooga ma jiro waa hal laba saddex bal oo tira lagu garanaya laakiin dee sawirka gudma kale laad ummadu ma aragto waxa la leeyahay Soomaaliland taaso marka aragto sabab taroolanka hadlaya oo la Soomaaliland baan ka socdaa dahaya marka aragto in baarlamaanka xeer gudoomiye ku xigeenkii baarlamaanka socda Soomaaliland la yiraahdo anaga magaalada deenada ni wasiira ayuu soo ayay soo xasumay ninki wasiirka dacwad ku socota ninki wasiirka haba dacwad baa ku socota imika dacwad baan ka gudbinay inuu ninkaasi haddii dawladda Kenya ogashahay inay u ololeyso mataqana goorgoosiga oo gool dal kale farageliso waxaan irwaanay waana soo cadaaday dadka Kenya waana cadayso dacwad baan ka gudbinay already wana socdaa wa socotaa wasiirkii hadda isaga maanta yaaban wasiirkii ka hadlay meesha xafladda isaga maanta yaaban marka waxa weeye shacabku way ogyihiin waxaan inana kala go'aynin ana soconayna laakiin waxa la deeyay hoggaan shaqeysan iyo shaqataga meesha jooga Cali Xamud uu shaqeysanayaa dantiisu u yimiday iyo mataqaana faamiligiisu u yimiday ninka sabo saaso kale marka ummadu ha ogaato in aanay mataqaana been ummada aan laga iibin karin de ummada waxba arkaysaa waxna ma qarsaa dadku kuma dhagala anu booro marka waxa laygu yiri waxbaan aha arkin waxbaan aha maqlin hana hadli ba laygu yiri yaani nin muwaadina oo gobolkiisa yimiday oo la leeyahay sheekho waxbaan aha arkin indhaha xidho afka xidho dhagahana xidho waxbaan maqlin waxaan ku yiri daan ma dhageliyi mana indheeli iyo waxbaan arkaya nin wax arkaya aan ku yiri waxna maqlaya waxna maxaan ku dhahay hadii kale yana ma yihi ma taqaan afka laga xiri karo waan ka hadlay magaalada Buurama habeenkii markaan ka hadlay magaalada Buurama hadlay isla habeenkiiba waxa la yidhi inkastoo korteedba la isoo diray rag badan la isoo diray oo la yidhi ma taqaanaa ninkaa la soo qabto waa ninka magaalada calamaanta iyo mataqaanaa la kulmay ee howlaha gala anuu rag badan baa la kulmay oo private baa la kulmi jiray
نسيقون ولوكل ماي وعجلين تيجي واحد نوى ودني دوما يرك يو دان يرى بقلار دان يرى مقالة بورو مانت يبوحة أو هدف كأميسن أو أول استيدا أو ربا اسمه ده كنا ورجال ين اسمه ده كسيدي عدنا إلى هيدن كيس مركا واحد وي من اللي ليه حنا حنا حارك وحنا مغلين حقوقنا ولا نيا في أول واحد لقينا دعية حنا هذينا حنا وحنا حاركين وحنا مغلينا موسى أنت تذكر موسى كران intee in leeg badadku indha xidhan karaan intee in leeg badadku dhaga xidhan karaan oo albaaska iska mataqa dhaga tiri karaan marka dadku maanta isbeddel bay rabaan isbeddel kuna gudub ka imanaya horgalahana waa loog yahay kala diray iyo kaboorba loo soo diray inta baa loog yahay in lagu kala tagay meesha reer awdal way ogihiin in lagu kala tagay oo lagu kala baxay oo cid joogin meeshaas marka umadu maanta wax walba arkasa waxay arkasaana waa xaqiiq wey xaqiiqdana wax weey laga ma tago لا قبل ما عمر قبل قبدي and باقة وقدم بيا and ودرس بلشيد قرب جوتي دلني يلا دا يه دلني يلا دي أتخصو لا كل كل وقت نختار كمجال ده جيجا يحالد جود إسراع سين تاس مسوق بنا ندنا and مركب ورا سوت واحد سرع ما حكى عليه دلني يلا دا نختار كين بلا بان أركي نختار تو وتقنا وحاي شيء يعني نيجي ما ده كوا أي متقنا إسكت بوكسون دونا إن شاء الله ويبوكسون يان ما حالد ده وي وي في عنيد وين أول هالشيء يعني متقنا يعني ك ك عيد دونا een kuwa boor ma jooga iyo kuwa jijiga jooga ba waxaan u duceynaynaa Ilaahay inuu boogadhayo waxaan u duceynaynaa waalidintooda xalayna ku samra waayo dhibta dhacday waxa weeye waa dhib ay dadku ma taqaan dulmiga ku diidan yihiin een hooyo kastaaba way ku qaraxsan tahay waxa ilmaha ku dhacayna xaq darro tahay yaani ilmaha gurigeega jooga ama suuqiisa jooga oo xaq darro ka cabanaya ilmaha yar oo 19 jir ah oo aan wali qaan gaarin xaq darro ka cabanaya ka waran halkay baashu gaadhay halka ay gaadhay ilmo yar oo 19 jir ah oo xaq darro ka cabanaya oo dhibaato xaq darro uu ku mudaraaday balka waraada marka wax leenahay umadu way ka bixi doontaa dhibtaasi waa laga bixi doonaa ku samra dalkuna wuxuu xiroobi doonaa een waana lala socdaa waan ognahay waan rajis garaynay cid kasta oo mataqana arka ku dhaawacantay qurba joogta way ogtahay qurba joogta waxa leeyahay dhib badan ba yaa ka taagan gudaha dhibta ka taagan waxa weeye siyaasi indhala oo sidii awlka ku dudurinaya ayaa jooga gudaha siyaasigaasi waxaan u baahanahay sidii aan uga qaban lahayn umadaas umadan sidii loo xurayn lahaaba in ay qurbajoog ka tirsan loo baahanyahay qurbajoogtu waa isha kaliyata ee dalka maanta gobolka awdal hadii la yiraahdo dhaqaalihiisa gacanta ku haysa hadii ay 3 bilood qurbajoogtu nin walba hadduu waalidkiisa iyo cidda u dirayo uu ka joojiyo maxaan kulahay bilka u dirayo magaalada waa dhalaalsa dadka qaxooti bay noqonayaan laakiin alxamdulilah umada dadka reer awdal qurba joogta waxaan leeyahay hawl fiican la haysaan iyo umadina saad u gargaaraysaan iyo dulmiga uga gargaaraysaan ee biilkooda ugu dadaalaysaan ku dadaala yaan la joojinin dulmigana ha laga hadlo habeen iyo maalinba sidii meesha ragga loo dhaafin lahaana waa in falooga la qabto hadda shirar badan baa socda hadda imkan ka baxo shir baan gelanaa shirarkaas way socdaan caalamka oo dhan bay ka socdaan qurba joogtu way tashatay waana xamar ku tashanaysaa in la dhaafiyo ragga meesha jooga umadduna ka xorowdo waxaan leeyahay qurba joogay dadaalkiina wada halgankuna ma taqaanaa ma aha wax maalma ku dhamaada maaha yeer isbuu qaataa umaddu waa in lagu samro halganka lagu samro wey halganka waa in lagu samro oromo meeqa sanadood bay ma taqaanaayey halgan ku jirtay malaayiin sanay kusoo jirtay waa dhibanayd dadkii dhibanaa maanta halganka way xoroobeen umaddu markaa hadday ku samirto واقع جرا واحد لو بهن يا واقع جرينا كل شقينا نو بهن هذا قربتشونا واقع جرينا كل شقينا نو بهن واحد اللي يه ما أنت نيم قربتشو قالوا لي وقاس كيف الله كورن تلا كل حدا يعني فايز لو واحد مكاك وانا مرنا يا